كوميشنير كحيجينكا كوميشنكا بوليس كديغانكا سوماليدا كوميشنير علي عبد الجبار وشير جرائد كو قبطي حفيز كيسا اياكا وربحي قود اهان هادها امانكا سيدا يقود ديار قروبين سوقود امنيقا مالين تعيدا وحاونا شيغين سوين يقود ديار قروبين سوقود امنيقا مالين تعيدو الفتريقا كعيدا اهان ايا شعب كو اسكو دوبا كوميشنير كو عارمها كهد لينا وحاويري اهن انو رأي قوب تعيدا لو دياري وقرونكي عادقها هادا كهر با ay magaaladu ama umadu ku ciidi jirtay way munaasabada ciidu mid u baahan ma aha oo hay'adda amniga oo kaliya ma aha waa mid u baahan waxyaabo badan xaaladda amnigu hadda ka horbayada waa dhibaato oo kamayn iman jirin iyadana in si akhlaaqi ku dheehan tahay oo habka ay ciidanku u shaqeynayaan mid akhlaaq uu labiskeedu yahay inay shaqadaasi noqon doonto insha Allah yaan iyadana yaan qaadanay iyadoo inaan sabab dhaweyn maalinta ciidu damaan ciidankii amniga ilaalinayay cid walba koobihiisii waa lagu qoray iyadoysan caasimadda oo keliya ahayn ilaa xuduudaha in la adkeeyo keelaayada la adkeeyo magaalooyinka waaweyn la adkeeyo amnigooda see loo adkeynaanu nidaahno su-aashaas ma askari baa amniga adkeynaya ma aheeya adkeynaya yuu yahay shacabka adkeynaya amniga amniga cidda adkeynaysa askari ma aha waa shacabka weyn shacabkii intaas oo dhan deegaanka ku noolaa ee ama caasimadda ama degmooyinka ama gobollada ku noolaa meel kasta inay si farxad ah oo reynreyn ah ciidda ciidulfidri inay uga dhacdo oo mid ay qaateen diyaarna u yihiin una diyaar garoobeen wixii dhaqaaqe aheyd ay u maleeyaan inuu lid ku yahay xaaladda amnigaba iyagiiba diyaar uho u taagan marka xaaladda diyaar garowgu halkaas ay maraysaa aad bay u harsareysaa waa la odhan karaa ugu dambeyntii komishineer ku-xigeenka komishinka booliska deegaanka soomaalida komishineer cali cabdijabaar ayaa shacabka ugu baaqay inay soo qaataan marada afsaarka ah ee ka hortaga caabuqa covid-19 islamarkaana waxa uu qeexay waxyaabaha ka mamnuuca ah in lala soo galo goobta lagu gudanayo salaada ciida bulshada waxaan ugu baaqaynaa oo aan leenahay maalinta iyada ee beri ah ee ciidulfidri aanu soo xaadirayna insha Allah ilaahay hadduu nabadi nagu gaadhsiiyo in face maskiga la soo qaato maadaama xanuunkani xanuun khariban oo virus ah oo dilaaca uu yahay goobta aynu cibaadadeena ku gudanayno ilaahay si fiican ha inoogu ahaysiiyahana inaga aqbalo insha Allah idam ilaahay in face maskiga la soo qaato taxaddar badan la sameeyo cid waliba ay soo qaadato ayaan iyadana bulshada aan baaq ahaan ugu diri lahaa aan ku boorin lahaa cidii aan soo qaadan karin iyada lafteeda ay u diyaarisay dowladdu face mask goobaha ay ciidanku ku baadhayaan dadka albaabada ay ku baadhayaan ee laga gelayo garoonka ciidda wax qalabaho lala soo geli karaa ma jiro hub qarxa iyo wax cod la iska dhaafay qalabka aan codka lahayn qalabka aan codka lahayn muxuu noqonayaa budhkuu noqonayaa ulaha noocay doonaan baha noqdee waxay noqonayaan hubka aan lahayn codka tuuriyaha iyo waxay lamid waxay noqonayaan hubka aan codka lahayn marka waxaasoo dhan oo laysu geeyey oo ah la yidhaahdo hubka aan codka lahayn lalama soo geli kara gebi ahaanba qaraaxadaha oo kale lalama soo geli karo hadduu ama qof naafo ahay lugba u tahay yahay ama qof weyn oo waayeela uu yahay waayo qofkii waxaan wax ku samaynaya iyo qofka ay da cuskanayay waa kala gaar way kala qeexan yihiin marka qofkan cuskanayay ay tabarta u tahay kuma jira isagu Ismaaciil Yasiin Star TV Jigjiga hawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account.
كحرا كون كاجا دهب شيل باك انترناشنال اديك عصر جاي اي دهب اديكو استعمالي موبايل كاجا سمتل وحال اديك اي دهب لعقو قدري كتا اكون كاجا لعقنا لقاك صدري كرو ستو سنة وقلص عن كرتيد لغدقاك اكون كاجا دهب شيل باك انترناشنال كو استعمال موبايل كاجا سمتل اديك عصر جاي 4G او حواريسو اادو سرية كنو استعمال ملكستا اي مركستا فيديو كول 4G ku isticmaal simikaad kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group